waxaa jirto aalad inta badan ee Soomaalida isticmaalaan la yiraahdo TikTok, siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Qofba si buu isticmaala, adiga yaad ka taageertaa aaladdaas oo xitaa maalin kasta hadii aad weyso videogiis aad sirjin ku raadis. Horta wallahi ani TikTok horta waxaan ka taageeraa oo sirjin aan dhahaa been ma sheegay moodiyarisay iyo labada ilmo yar yar ee sumintaamanka mana iyo maha. Horta waxaa leeyahay horta mahana waxa waaye waa qofka kaliya ma aragta hadalada oo sameynaya camal haddaad baxdo make up aa marsato waa okay, laakiin haddaa lacag laga qaato ma aragta adi markii qofka baxay camal barnaamijka sameeya aad u qosol badan yahay moodana sidoo kale intoodna maaragtay wax la kulmay waa ilmo yaryar talent leh. Marka waxaan leeyahay horumarka maaragtay aad leedihiin ilaani gaarsiiya hadafkiina keep going and ilaa insha allah. Maanta hadii aan anuu saayga garsoora ka dhigo youtuber qoysas fara badan aa youtube-ka ku jiro, saddex qoys ka mid ah youtuberada qoysaska ku jira ee qoysaska ugu wanaagsan si yaad sii lahayd saddexdii qoys ayaa xulan lahayd inaad siiso? Oo lamaana, horta lamaana waxaan sii lahay aniga dada maaragtay aan farxad lasoo qaatay aan arkay siday u nool yihiin. Horta really marka la dhaho waayo markii social media lahay caadigood bo maaragtay labada bo iska mid aan arkay adna isaxaf intaa dhiga salaamayaan waa dad in badan aan la noolaa. Anu midaas hadii aan wax ka dhaho aaladda youtube-ka waxaa la yiraahdaa inta badan jacaylka lagu soo muujiyo maaha reality-ga dhabta ee nolosha guriga lagu nool yahay. Adiga fikir noocee aa ka aaminsan tahay qoysaska oo ku muujiya jacayl inay isu qabaan reality-gana aan ahayn? Wallaahi horta qoysaska kale anay ma arkin sida hadda maaragtay dadka qaar maaragtay, laakiin adna isaxaf markaan arko reel maaragtay caadigood waan soo arkay. Waa macnaha darisa ahayn se u nool yihiin iyo se hadda youtube-ku joogaan waxaan isleeyahay sida caadigood inuu kusii qurux badan yahay. Su-aashani way adagtaa, waa doorasho, dad baa kala dooranaysaa. Waxaad kala dooranaysaa Asad Xaajiyow iyo arrimaheena, sababta aad mid ka mid a u dooratana waad caddaynaysaa? Arrimaheen iyo Asad Xaajiyow horta labadooduba way igu weyn yihiin ayna igu qaalisan yihiin. Horta waxaan dooran lahaa yaan adagtahay Asadaan doorana. Waa tahay sababta aad ku dooratay arrimaheenan aa uga tagta raaci? Asad waxaan u doortay waxa waaye Asad isagoo youtube soo gelin aa maaragtay aa waqtiisa lasoo qaadanay Asad isagoo saas ee maanta hortooduba saaxiibkay ilaah ha caafiyo. Haddaad dhaahdo maanta niyo waxaan u baahanahay sawir, badnaan sawirada oo Malaysia kusoo geli jirnay KLCC inuu noo raaco sawir naga soo qaaday ani mid aa imkay lahaayo iyo Xuseen. Marka Asad sayaabaan u doortay waxa waaye Asad xilli walba aan u baahanahay. Marka haddaan dhaho wax walba uu ku jira haddaan dhaho niyo waxaan soo baahanahay raac uu raaci jira Asad Xaajiyow. Sasaa ku doorat arrimaheen iska dulqaado. Waa tahay nolosha caanimada maxay kaga bedelan tahay mida dadka caadiga ay ku nool yihiin adi ahaan, maadaama labada nololba aa soo martay? Horta tan caanimada waxa waaye bulshada leh maaragtay qaar aa ku ixtiraamayaan, laakiin boqolkii boqol midda caadi waxa kuu dhacan ba lahan. Sababtoo midda caadi waxaa hadda fiiriya waa biri camal badnaan boondheer camal aan ku baashaalnaha marki waa biri lagu maarko maraha mooto kusoo galay ama maraha gaari kusoo galay. Marka haween anoo maalin anoo luweynaya gabadhay arkeen ilaa waxay dhehe anuu say miya meeshaa makaa fileen soo haddii like qof aadi ahalahay lima dhiileena mugta. Marka waxay aaminsan yihiin qofka meelaha qaar qofka oo caanka ah inuu aadi karin oo meelahaas macnaa lagu talgalan. Marka nolosha oo caadigii nolosha farqi u dhexe waxa waaye waa lagu cisaale mooye wax kale ee kala bedelay ma lahan kanaabaroonbe wax walba ku qarsanaya in dadaa wax yar hadda caamal naagta markay ku dhahdo waa ku jeclahay malastii shekaysi karta sababtoo ah waa shakinay waxaa leedahay qofkan miya qofkan aad maa lagu soo diray ha, laakiin qofka caadi waxaas dhan mugu fikiray marka waa tahay. Anu sayga heesaha dhegeysigooda sidee isku tihiin? Walaa isku fiican.
وهتهاي فنانك أقوان أحسن إيه فنانة أقوان أحسن لبده كن كوبي لبعضن بهادي عن كل هلايات سيله والله كل لبعضن حنسيله هاي هاد إسلاي هاي شرم باي هادي يا شرم باي سو أنا أحسن سو حواي هذا شرم باي ونين معركتي جبل صامري لكن روتي ما ده ذا الأنصاب بحية جهدي ما أنت معركتي شرم باي ما أنت أبراهيم يري يري اسم عرقتي أو هسا دقي سنة طوي خانة بركبا إن شاء الله شرم بوي سيلا ها واي هاي دنكا دمركا يا سيلا هاي دمركا وحان سيلا هاي كي جامع حاتك دورتك إن شاء الله ما دام فنانين فرق بدن جرام لا كي جامع يا سيلا اسكي جعلا سوما هادي وكو عزوما يقف كو جعل أما تاقريا شادا كميدا عنتا عين كي أياد لو ذاق لهيد وطوقا لا أنتم ما رحتي هرتا باكل سارية هاي شو لما قلنا ده عزوم أيان حنديل هاي بريسك إيو ما رحتي إهيلب ما رحتي بسكتي وتدالا لكن نكره الحمر كي مركان ده هاي نحوى كلامود صوت أساس ولا حوى تذكر لما قلنا كلامود مفانسنا مرك كلامود ده بالك اسم ما رحتي وجعل هاي تذكر الحمر كا الحمر تس استمع له gormay ay ahayd dunida maanka kuugu farxad badneed anoo saayga aad farxad weyn dareento maxaa sa ku farxaday walaa dunida maalintan oo farxad badneed aan leeyahay waa markaa muqdisho ku soo laabtay aan arkay hooyada inta sanaa arkin ah ma aragtay ay ugu farxad badnaa waa tahay ma jirtaa maalin kuugu murugo leh oo ku soo martay maxaa sa ku murugtay maalinkaas مالن برو بدن ها مالن برو بدن و معنا ويل صاحب كيغا الى ونحرستو او ماركتي ادو جعلاي او ماركتي او اكتي دا ماركتان او جيدو او دنتي انت صاحب ونحرس ماركتي او مرد او مرد او بدن سيغا ايارا سيدي اسكتين اسكفي عنا ايارا وهاتاي ee waxa jirta afar horyaal dunida ugu adag kooxaha ay ka taageerta Premier League, La Liga, Serie A iyo Jarmalka ba ha horta Premier League waxaan ka taageeraa Manchester United Real Madrid ki Spain waxaan ka taageeraa Real Madrid waan iska ogaa Serie A waxaan ka taageeraa Juventus si wanaagsan ee kuwan galen ma aragtay Jarmalka Real ka Jarmalka waxaan ka taageeraa Bayern Munich maadaama Real iyo aad taageerto su'aashan waxay leedahay dhanka ciyaaraha waxa jira laba ciyaaryahan oo aad u xifaaltama ilaa iyo qirada Soomaaliga xataa yaqaano oo la yiraahdo Messi iyo Ronaldo ciyaaryahankii adiga taageer ahaan adigu u fiirineynin aad isleeda walaalibka dunida horta laacibka dunida hadii la dhaho anoo taageer fiirineynin Messi aan sii lahayn laakiin Ronaldo aan taageera waad qirsan tahay sababtoo ah meesnin oo Ronaldo hawane xirfad ma aragtay dadaal un dadaal badan u gala laakiin kan ilaa talent dream waxa jira laba youtuber oo waaweyn CK iyo Dirisla Abdi adiga keeba taageerta maxaa su ku taageertay waa labada youtuber ee reaction ka ugu waaweyn bixiya Soomaaliya wallahi aniga waxaan taageeraa CK sabta haasiki qof ma aragtay mudir aan arkay asalan ma aragtay nol aan hal meel sada joogni oo ahaa turki murko imaaday siki aan dhilay soo dirislin ma aragtay muxumo laakiin wili sala shaqeyn mana dhaxmarin waqtigii wan dhaxmartay